هرتارنتي مانت واحد عيدب تركا صوص صغاري لحامض من لحامضي نهارت خمدة مرضى سؤال قبل نمو هذا صار كاكر قبتي مركا هو نبدبادي نادوكو الحمد لله عيدة كده دوريس كاسفة عنه لبدبادي يعيدة كبوليس كوك عوي نسيقنا مركا الله بدا عيدا بون آد بانو مانا غيا الحمد لله حال كان يوها سوق قبل نيبو مقالة هرقيسا يا قرد وطب قبصدي طبكا سوى غسارة بدن قيسن waxaan isla markiiba goobta soo gaaray ciidamada kala duwan ee dalteemiska iyo waliba ciidanka Ibriiska kuwaas oo ku guuleystay inay dabkaasi xakameeyaan haddaba markii aan soo gaarnay goobtan uu dabku ka kacay ayaa waxaan kula kulanay gudoomiyaha degmada 26ka Juun iyo waliba qaar ka mid ah goob joogayaal joogay markii dabkan ay kacay waxayna warbixin naga siiyeen qaabka dabkan uu kacay ee dawadi hadda babakee waxa taagan gudoomiyaha degmada 26ka Juun ee magaalada Hargeysa oo goorreen gudoomiyuhu soo dhawayay telefishinka CBTV ee bal goobtani dabka qabsaday iyo suudka ku bilaabmay isaga ka dul hoosaan waxa halgashay warbixin kooban naga siiyay bismillaahir rahmaanir rahiim hubta runtii maanta waxa dhacay dab dabkaas oo sababay laxamada ugu laxamada nihaarad kamida meeradaas oo gobolnimo iyo ah maalin jimca oo fasax lagu jiro runtii waxa ilaahay mahadiyaa inaan wax dhibaato soo gaarsiin dabkaas suuqii oo dadweynaha suuqa joogana ay ka hawlgaleen maadaama haystaan qalabkii baaqiga dhinaca isagoo sii horeeyana dabdab isku isla markii loo sheegay isla markiiba ay ku soo gaareen waxaan shan mir lix mir ahayn ciidamada dabdab isku runtii si fiican loo shaqeynayaan oo hawlkar leh oo naf hur leh dadweynaha degan suuqa goobnimana dad badan horumar noo taalay insha allahu tacaala iminkana wixii dambe marka wax la qabanayo dadka oo jooga wax la qaban doona insha allah dadka oo fasaxa cadna wax la qaban doona insha allah aadan ma santay ee way gudmi xajitay in suuqan hore u dab qabsaday waxa soo celiyay balan saadabkan soo noqonayay suuqa qabsanaya wallahi da kan imika sababta soo celiyay soo ku shaqeeyo maadaama shaqo ka socotay oo la xamiday meel daroon miisay oo kamida meherada dabkiina oo sii fiday oo karaton gaaray waxa ilaahay mahadiyay ilaahay inuu maanta waxba nagu yeelin saay tahay maalmaha jimcayaasha dhan inaan iska ilaalino inaan qabanno waxyaabo wax gudaya iyo wixii dadku wax yeelayna hortani ow deeqa saar salaam baa dhacay wax saa u sii badan meel ilmi harda saalka ka rugubtay markaa waan badbaadinay adigu alxamdulillaah ciidanka dowladda si fiican u la badbaadiyay iyo ciidanka booliska uu gacan weynay siiyaguna marka labada ciidan boon aad baan uga maadnaqaya alxamdulillaah waan baqsiinay ku guuleysanayna baqsiinay markaa dabkiyay albaabadana qaybna way naga xilnayd qaybna noo furay qaybti naga xilnayd naga gacantaan ku jabsanay magar runaati alxamdulillaah wallahi dowlad wax weyn ma dhicin marka waxaan aad noo badbaadiyay gurigooda dheeraa oo caadi ahaa oo dowlad alaab soo daadinay marka alxamdulillaah baan leeyahay wax deed baa taa qasaaray saas ma leeyahay wax deed qasaaray wallahi ma dhicin axmed siciid hirsi iyo xamse cadaari wararka laanta afka soomaaliga CBTV hargeysa واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها